الله يوم نقب بحي أبا آمين وبرينا الله يوم نقب بحي أبا الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديش دي قيمها قدرين تيقاياها مدن ميل كستاها وايدين شوكتان وحاكسو دواتان برامشكارا وان كوئي قدونوها الدلة يكسو هايامين قوبلة باريقة سوماليلان إسلامر كاسينا وقت حاضر كان يكسو قن قوبلة قلبية كسوماليلان قارهان قبيلة إيا أوضل وقود ديه هير قران إيا تاكولين تأباراها سوماليلان أي قارسيين معاونوين كلا دوان إسلامر كاسينا داد كان يسو هايامي لوغر قاريو وفتيغن بلاران إيو هقامين أيو قدوميكو حقين كود ديه هير قران إيا تاكولين تأباراها سوماليلان شيخ حسن عبد السلام إيو وليبنا ان قحبنا كان بداها قود ديه سيها أيا وحا أي كسو قين وقت حاضر كاني gobolka gabiley hadaba daawadayaal habkii iyo hanaankii uu dhacay barnaamijkaasi daawasho wanaagsan daawadayaal waxaan ku suganahay gobolka gabiley isla markaasina waxa aan waqti hadirkan la joognaa reer kamida reeraha u soo hayaamay isla markaasina deegaamada kala duwan yimid oo ay abaartu saameysay sidii ay baad ugu heli lahaayeen deegaamadan gobolka gabileyna inay u soo hayaamay isla markaasina goobta jooga qoys kamida qoyskani ayaa waftiga ballaaran ee hoggaaminayo gudoomiye ku xigeen gudiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Soomaaliland Sheikh Xasan Cabdisalaam iyo xubno kamid ah gudigaasi ay la kulmeen isla markaasina aan wax ka weydiin doonaa walaalo in aad magaca ku bilaabi xaq ka timid ah maxamed jaamac geelal leeyahay gobolka cadaadley waxaan degmada cadaadley walaal ka soo goornay degmada cadaadley ku tirsan gobolka maroojax ka tirsan ka waxaanu deey abaar dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen un baan u nahay halkan shan habeen baan u naale marka wallahi intii aanu halkan nimina de waxa weeyaan adigu dhul iska fiican oo xooluhu ay ku gaajo beeleen oo dadkuna ay soo dhaweeyeen aad noo soo dhaweeyeen deegaanka hor oo dadka deegaanku ay aad iyo aad noo soo dhaweeyeen waanu mahad celinaya waxa weeyaan wallahi adiga sheekaysaa abaartan saydin saameysay abaartan iyo saameynta abaartan ugu yeelatay bal ha abaartan saameynta ay nagu yeelatay aad iyo aad bay u balaadhnay dadka iyo xoolahaaba waxa weeyaan waxay ku sameysay saameyn aan xal lahayn dadmo dhimanin laakiin way jilceen oo dadkii de markay xoolahi ka jilceen dadkina wuu jilay xooluhu se way dhinteen anagu xoolaha aan wadanay ari iyo geel bay haayeen ariga iyo geelba si xooga ay wax yeelaysay oo ay saameysay marka arigu wuu dhintay imaka halkan markii aan xitaa gaariga ka rognay aan daadajinay halkan intii uu joogay xitaa barba dhintay abaartii dartii ay goobtan ku dhintay sababtoo ah de naf ayaan la imanin oo isagoo de jilcay ayuu yimi meesha halka markii aanu keenayna waxa weeyaan naftun baad de dhaaftay marka walaal alxamdulillaah imkana halkan waan iskaga fiicanahay dadkuna caleemaha ay ka qaadayaan yar xanibaad keenay ma waxa la wax kale oo ma garanaysa aan soo ma jirine marka imka caleemaha laga qaad meelaha laga qaaday caleemahaana arigu u galay waan ka dhargay si fiican buu uga dhargay marka walaal sida kale
وانو اسكفي عنا هاي الحمد لله دات كان عاد باني اذا كان عاد باني ديكم هذا عرين هي هلكن مالنتي انو دقني وحا بسطيال يا عوانوك هاني دات كديقانك وحا ويان اولي باك قبلي اي اضياشي دي مامو الكيد بها اي هلكن وين نوقي مادين مركا دحانتي وعرورتي يو دوماركي يو وحيو مركي دبادنا بسطياشي والله اذي اد بانو قوم قرانيسا يعني قوم هاد عيلاني اياك انا صداع في عان يعني نوقوك هنا والوحد كورا تاوكالي يعني ممكا عبارتو اد عبار ادو بالعرم بايد قول عادي ديقان هان يعني بواحد كورا تاوكالي قويس كاك نمسكا كوبانتاي انا قو والال قويسس كوار دور قويسو وذي يالا انا قو وحن كاكوبان هاي ان لح عرورة ايو وحاويان انا قا ايو يدود امسا قويسو كالا كود ديقان تينو خواتي مادين عادي ان افر قويسو كالا ايان كود ديقان هاي marka walaal intii kale way wada joogan oo reerka dadkii waaweynaa imka xogaa xoolaad de kuma maan mooyaan yar tii waan kan arkayaa wax halka banaanka joogay mooyaane marka walaal aan alxamdulillaah aan de ilaahay ba mahadle ha ilaahay ba mahadle ayo inshaallah insu tuuna inshaallah سيف عمر نسودوي سيف عمر صح صح باريناي الله يو باريناي الله يو الله يو باريناي الله يو نغبحي ابا امين باريناي الله يو نغبحي ابا deegaanka kala duwan isla markaasina inay xukuumadda Soomaaliland garan gudiga heer qaran ee taabanta abaaro ay u qaybinayaan deeqo kala duwan oo iyo kamida aan dadka deeqaha loo qaybinayo ayaa barbarka taagan oo ay magacaa xalayna Maliye Cismaan yaan Maliye xaqiiq ka timid oo balaabane yaan balaabane ka timid goor ma timid waxa saddex afar habeen banaale afarna waa soo socday haye marka alxamdulillaah wallahi waa de xooluhu way iska jiricsan yihiin oo way abaareysan yihiin biyanuna ma gaarayaan dhabool qabow biya alxamdulillaah waa fiicana aad bar fiicana marka horena ma deeqda lagu siiyay iyo inay wax intana ku tarisa waxay tarisa 10 caruur aan haystay gaadiidna ma lahayn bustaha markan caawu yahay alxamdulillaah ilaahay baa laga helaa ma hadda ilaahay baa iska leh marka horena bad bila bustaha idan aad bila raashinaydeen iyo waxa wax aad wax u dhaasataan ina seeheen noloshina seeheen wallahi nolosheedu deedad iska soo barakacay oo kale un baan ahayn sidii qaxoontigii oo kale laakiin alxamdulillaah miisaanka xasanadka allah idin laba laaban idin oran lahaa aad iyo aad hadda way maasatay aan hooyo asalaamu calaykum calaykum asalaam magaca hooyo xaliima harbala ilaahay aan xaliima har xagga ka timid waxaan ka yimid tuulada balli axmed haye ka warna baata abaar baan ba ka dhacday haye xool way ku dhamaadeen haye wallahi dadkuna waa dawo iska joogjoog wax baqti horta laba sheegin haye laakiin si xool iska hadateel ba iska ahaay waan gartay marka in horta arigu isagu iska wixii noolna way iska foolxiyi haye wixii kalena way joogsadi dad watana waa ka goormuu yaa kan timid markaa halkan maanta isla maantadan ba haye maantan balka waran dadka deegaanka say ku soo dhaweeyeen samaxad kaas kala kulanteen si qurux badan inuu soo dhaweeyay haye maasha Allah ma markii kugu horeysay goboladan gabal gabliya timado inay muwaadiga madaw si madaba
ها مانتا يغرس ها ها دلغتي وي مان مانكو مري غاري وي مانتا بابارتو كنت مانتا تراك بانسكا او تمبان لها تتا مانتا عبارتو بكنتي ولكن هولم صلى هدم ساكا لدي عبارتو شكتا هلا وحن عرف ربما ايام لحن دبت ايدي اهي مركا مكاريرو سغاش ندو بني اهو هالكاتو neef lagu baqtay lahayn baan ku wadanay oo iyaguna si lii waay siiskati oo arki doontaan baarka halkaas ay joogan halka deedbatna waa ka mar hooyo bal wax ka waran qof weyn baa to waalido ee cimri soo jiray bal abaartan ka waran ee bal ma abaar lamida ma aragtay iya abaar ha abaar in badan ma aragnay haye bal ka war maxay ku kala duwan tan iyo kuwa maxay kala duwan yihiin tan waxaan ugu soo noqotay bee iya waxaan u maleeynaa deetana way far badan tahay ila kale hore abaar ma dhex qaadin صدق حرت ما يلا والله لبا أنت أشانس لاين أي نور تناك أي نهيسي تدي بتنا مركب أبارت مركب دوا ديراتي حولنا ويسك دمادن تدك نو ويسك توصل لاون تدي بتنا وعلي ده حقنا روب ترى يدوجي حقنا لو جورو هذا ما أنت يعني دولة الصومال لأن يقول تيجي أبارة هي علماء دي يعني يقولك فرستا أي يعني إيدي جميل وحيل لدين سدوا الإنسان يا بالكورة المكايا توي في عن تهاي وحويان ما شاء الله تقول ديدنا إن الدال كرويدنا إلى خير علنا كذا نهات كي إلى هنا سبحانه وتعالى أرساق خير قبته عرك يدل كواس كو كان فراه هينا سي يقول ابن الشعب كاس مال لنا دبدي جدبت شو ما عطاك خير قادين العجاز صوت ريا يجوا ما نقصا إيه ها وانو ما هاد نغيا ها واقا ويادو ما سنت إلى ورا نقدر قاد إلى هنا نقدر قاد إلى هنا نقدر قاد إذا كنا دباتهم ولا يدكوا هيا كلا روان كوري مجالا نشوي marka tv-yada laga soo daayay aanba waxaan ku riday dadku sidoo yaan badduunyada sidoo yatay umulaha baqti ah kuwa biya lagu qalaamanayay masaxad iyo midka roodida waan calooshiga aanu jirtay waan way jiray dadka horta dadka umulaha baqti kuwa buura laga soo guuray wax kasta waan arki jiray waan la socday marka hadaba abaartu way baantay tii ilaahay naga dulqaado waa hagaag daawadayaal anagoo ku sii guday jirnaa socdaalkan aanay aanu kula socono gudiga abaaraha Soomaaliland horka ayuu gudoomiyay ku xigeen gudiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Sheikh Hassan Cabdi Salaan iyo hafeeyinka madaxweynada Soomaaliland iyo masuuliyiin kale ayaan waxaanu ku kulanay inay aanu ka marana goobtani guri ayo reer ayuu gudagan inay goobtan aanu marinay isla markaasina inay ka soo hayaamay abaaraha kala duwan ee ka dhacay dalka waxaanay ka yimaadeen say noo sheegeen in hawdka inay muxuu aha dhinaca Itoobiya xiga ee aadan waraabay ee waran magaca Farax walaalo aan farxay bal ka waran abaarta walaalo abaartu walaalo waa u baabar balaadan ma ku dhaday galay walaadiga waxba ku dhinteen abaartu walaalo way naga jilcdo waxna way naga dhinteen waanu ka nimid aadiga intaanu ka nimid ay ku maratay iyey intaanu wadnaa wala way select intaanu way jeediyad buu jilcsantay dan markaa ilaahay nooleeyo mooyana nolol kuma ogin ha bal waxa ka waran ta walaalo farxay abaartu aanay yaani imsa xoolaad ilaahayden weeydii xorintee ku dhintay abaarta xoolaha aadiga walaalo lixdameeyo aya naga dhintay maqashana walaalo labaataneeyo ayaa ku dhintay markaa maqash waxba kama hadhin ayagu arigina lixdankaas ku baxay awrtuna walaalo afarti awran reeraneenina gaadidka he way naga dhinteen halkan maxaa idin keenay maxaa gaadidka halkan walaalo gaadi baan keenay gaadi ayaa na keenay maxaan ku dhaday adiga degacna markii lagu soo sadaqadaystay dadna walaalo sida abaarta hudanka baan wada oo maxaan ku dhaafay xuno deesi balaadan noogu dhacday ha noo saameysay marka ilaahay darajad noo kordhiyo mooyana darajad kale walaal ma ogin waa farxay imka hadaba inay wax laga daawanayo TV-ga qaranka inay waxa la socda inay xukuumadda Soomaaliland iyo gudiga heer qaranka gurinta abaaraha ee wixii la idin soo walidin siinaya ee bal maxaa dalbanaysan waxaanu dalbanaynaa walaalo maxaan ku dhaday biyo debad wixina naga siinaysan wixii walaal wixii dhaxmahan ka wan lahayn ayaan walaal naga siinaysan iyo wixii aanu heli kartaan ha aan way u aad baad walaal ma santahay haye walaale waan ka qaadnay adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo onkiyo ka jadal liita adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo onkiyo ka jadal liita Shiganaya, nikoda kamat kiste.
waxaan imkaran ku maraynaa shan qoys 12 qoys baan arkay waayay markaa ay halkan inay seelid ku soo dhaweeyaan ka warkan halkan wallahi nabay dibin taskan uu miyaan u nimi habno weeyde inaad artay loo baan day jaarad ay meelahan iyo laakiin imka meel xiray yar oo iibsanay ayaan ku jirnaa halkaas oo hadaba maxaad u baahantiin waxyaabaha inay aasaasigeed baahantiin maxaa kamida wax kamida waaw kale raashin kale waxa soo dhay aan baahnaa dadka badankiis ku soo guuray waxa guuri kari waayeen baa ku haray ilaa shan qoys meelaha ka haray bisad bal saameynta abaarta ka waran idigu yeelatay abaarta aad bay ballaadhan tahay waddanka Itoobiya degmada Darhoor oo ilaa Gaashama aad bay ballaadhan tahay xagga bariga xoolo ka bixeen baa xoolaha dhintay indhaha ku hartay maxaa kamida waxaa kamida intaan arkaan ariga arigaad u dhintay geel laakiin uu nooli marka waxa geelaha iyo waxa ay ku soo guuray adigu waa degmada Darhoor ee Itoobiya maxaad kala timid yaa an waxaan kala soo guuray geel yari marka halka uu isxiisay garow nooli waxa ka gaadhay tan weey marka ilaahay mahad weeyay mar tan dowta kaga nimid oo faraqaysan si fiican loo soo dhawiyay halkan marka timid inay ka waran soo dhawinta soo dhawiyay si fiican loo soo dhawiyay aad iyo aad baan loo soo dhawiyay waxaan joogay marka mid dhowr tacsha ka joogtay ha maxaad u baahantay dadka tirsansa waxaan u baahanahay in dhulka waxaan daaqnaa waxa dad sarax ku yaalay sarax laga laabo oo la xaabno dadka imka dhulkii banaana uu dhamaaday dhulka sarax laha bidaa ku haray intaas ma imka u baahanahay abaartu waa sidii samaysay abaartu aad iyo aad bay noo samaysay ilaa kala hore mar qura taala nagamay joogsan ilaa kala hore hayaan banahay maholi maalka ka gaadhay markii dambe aan ka soo noqonay inaan qol cad baan imkana anaga halka maraynade adigu waxa ka timid aan ugu salaxday salaxday ka timid halkaan joogtaa walkay halkaan joogana arayaan balay dhamara arayaan boo ka tirsan gabi ha waagaag eeray balka waran eeray xoolo intee booti xoolo badan baan wadanay oo naga dhintay ilaa intee baad ka dhintirada ilaa tiray iyo xoogaadu ayad ka dhintay haye geel mise loo mise arig geel iyo loo iyo ariba loo ma wadanay ari iyo geel waan kartay way naga dhintay ariga waxa xiray 20 ka soo hadhay geel ina dhowr iyo toban way halkan maxaa ku timaaday waxyaabaha in soo qaaday ku timaaday maxaa kamid gaariyan ayaan soo qaaday halkan aan dhigay waan kartay taa sida hadir san san baaq hadir san san ilaahay baan baryana ilaahay baa wax dhargin kara ilaahay inda noo soo naxaristo ilaahay baryana ayadoo ma san toorab waxaan ka yimid hooyo magaalada la yiraahdo Abakor kama Abakor oo halka ka tirsan waxay ka tirsan tahay Itoobiya haye haye balkhowr hooyo abaartu sidii samaysay abaartu aad iyo aad bay noogu badan tahay waan inagu farabadnayd ariguna wali aan uu baqtiyaa goor kasta uu baqtiyaa arigii gaarigi la soo saaray kala barbaa looga daadiyay baqtigiisi dadku baan u deeqeenay nolosha iyada qof weyn bad hooyo tahay abaartani saameyn intee leeg bay ugu yeelatay qof weyn yani muddo intaa leeg baad soo jirtay abaar noocan lamida ma aragtay maanaan arag intan intaa leeka ruux weyn baan ahay ilaa 20 jir ilaa 60 jir meelaha waan ahay laakiin abaar la nooca maanaan arag abaar aad iyo aad u foolxun oon kuga caana aanaan arag oo arigu aanu caanaylihii ka jaqin oo halihii rigihii diideen ayay ahayd bro xoolaha inay idinkaga dhintay waa nooc maariba ma geelba ma lo gihii way wada dhinteen maqashiina ilihiina way wada dhinteen ida kontona ay dhalay baraarkii lix neef baa ka sii joogta lixdura beer sagaradaasaan la bariyay dirqi bay ku soo gaadhay way adoon baa sidii ilaahay ka duqaday insha Allah insha Allah way idinkana ilaahay idinka jisaasi abwaaru ku way halayleen idan kodiin lito islaam qof ku sheeganaya dibkooda kamaad kristee waxaanu halkan ku joognaa gudida abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay bilowgii sanadkan
gudida taakulaynta gurmadka abaaraha guud ahaan waxaanu indhayneynay dadkii ka soo guuray bariga meelo fara badan oo ay habaasweyn ka mid tahay banka tuyo ka mid ah cadaadle ka mid tahay ilaa xadka Itoobiya ayaa laga soo guuray oo dadku halkan ku soo hayaameen gudidan abaaraha taakulaynta abaaruhu run ahaantii ma ahayn raashin qaybin laakiin waxaanu ahayn indhayneyn bal guud ahaan baahidu intay leeg tahay iyo ilaa mootaqaan xukuumad ahaan loo qaban karo run ahaantii madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo gudida taakulaynta abaaraha ee qaranku dadaal aan kala go'lahayn bay waxa loogu jiraa si ummadda Soomaaliland ee bariga lagu gurman lahaa iyo dadka ka soo hayaamay gobollada bariga ee xagga galbeedka soo degay ilaahay baa bixiya deeqaha ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadaasi abaarta ka jabiyo dadka deegaanka lagu soo guuray ee dadka walaalahoodu u yimaadeen waxaanu ku boorinaynaa oo aanu kula talinaynaa inay soo dhaweeyaan waa run oo dadkani waa beerelay waa dad beerelay ah oo beeraha tabcada beeraha wixii calaf ah dadka goosataan ama wixii hadhuur ee ku yaala wixii caleena ama wixii xaaba in dadka walaalahooda soo dul degay aad marti gelisaan aad soo dhaweysaan aad gacan u fidisaan waxa weey shalayna halkana abaartu ku dhacday maantana bari bay ku dhacday saas daraadeed inagoo muujinayna walaalnimada iyo ehelnimada iyo islaanimada iyo qarannimada inaga dhaxaysa waxaan ku talin lahaa anoo afka madaxweynaha ku hadlaya in ummadan soo dhaweyno aynu naxariisano markan isku naxariisano ilaahayna noo naxariisanaya mar kale waxaan halkan ka cadeynayaa amaan ka sheegayaa inaanan raashin qaybinayn oo aanan galbeed raashin u qaybinayn laakiinse dadkii bariga ka soo hayaamay ee halkan yimid inaanu doonayno bal xaaladay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay kala kulmeen iyo duruufaha ay ku sugan yihiin inaanu halkan aanu soo indhayndhayno Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah gudoomiye ku xigeenka gudida abaaraha qaranka Sheekh Cawil, Sheekh Ciise iyo anigoo afayeenka iyo gudida iyo tiimka TV-ga qaranka ayaa halkan jooga halkan waxa ayag jooga gudoomiye degmada Arabsiyo oo deegaankan hadda aynu joogno uu hoos yimaado run ahaantii iyaga laftoodu waxay ku jiraan dadaal aan kala go'ol ahayn si ummadu ay u soo dhaweyn lahayd ay u gacan qaban lahaayeen marka Cabdullaahi baan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم ان الهي با مهدلورت الهي رحمتك سهي نو سوو waxay nu joognaa waxa weeyaan goob kamid degmada Arabsi deegaanada ay xukunto waxa weeyaan meel u dhaxeysa Waraabale iyo Arayaanbo halkan waxa maanta in horteena taagan dadkii soo guurtada ahaa ee gobolada bariga ka soo hayaamay ee abaarta ay soo rartay oo aan intan ku koobnay waxay noo dambaysay imka maanta degma ahaan shan goobood oo kale halkan imka inta aan tirinay waxa weeyaan 99 qoys oo soo guurtadii ah haddii aan report ka bixiyo inta gobol ee ku soo qaxday gobolkan Gabeelay ama abaarta ay keentay waxa weeyaan kulka laga bilaabo gobolka Saaxil Oodweyne Togdheer Hawd iyo kulka shanada Itoobiya iyo qaybo ka mid ah bariga gobolka Maroodi Jeex iyo gobolkii loo yimiday waa 7 gobol baa gobolkii maanta isugu yimiday ku sugan maanta oo xoolahoodii iyo dadkoodii wixii soo guuri karayay isugu yimaadeen waad garan karaysaan gobolka baaxadiisu intay tahay iyo maragta culayska fuulay inta uu yahay iyo xilliga aynu ku jirro marka arintu way yar culus tahay ilaahay baana inaga saari karo ilaahay baana baryayna anagu ka degma ahaan aad baan isaga xil saaray muddo 7 oo aan wareegin aniga gudiga abaaraha iyo in kale oo badan oo isxil qaantay si dadkaasi loo ogaado xaaladooda loogu kuurgalo dabadeedna magaalada waxay iska ururisay raashin bustayaal dhar iyo wixii kale ay heli kareen waanan u qaybinay maalin kasta waa la qaybiyaa waxaanu diray tiimam caafimaad oo iyaguna wareega oo wixii xanuunsanaya caawiya hadii habeen iyaguna heegano ah waxaan uga dhignay duwooyinka hadii ay yimaadaan MSC magaalada bilaash biyaha meelihii lagu yimi jiray sida riigaga magaalada sida riigiga magaalada waxa jiray riigiga kale profitka haba iyagana bilaash baan uga dhignay ma garanaysa taa kulo goor walba oo taaganahay wallahi gudidaasi la shaqaysaa hadii habeen fadhistaan habeenkii soo hidan salaada subaxna way dhacaan weeyaan arintaasi gurmadka abaaraha iyo dadku ay sanayaan mid labaad waxaan amarnay
إن عد كستو علن أما هارور بيرت هو يلي نكح قستان ودك دو حرستان إنتي بدنين نوال الحريجي إنتي بدنين نوال الحريجي وحير أو كهار سنة يدنا أمر بخاصم كبحني وأنا الحرين يا واحد ناس صعته يدنا إن نكح قريب قادر إنك تج معهان قرمت كي علن تيلور يدت كسو قري كري وعي قبل كتقدر يا قبل هذا باريكا الله ببغلا بابور إسكو حكمي قبلكو أنا وكتج معهان طبعا بابور بنسكو حكمي طبعا كي بابور نو أنا قد يار وأنا نبحني ururintii iyo hawshiidiin baa lagu jireyntii hore hadii aanu idin ka raagnay hawl uma noqon ku maqneyno laba culays baan saaran wax ururintii iyo dadkii oo maartay halkan isugu soo wadeey imidii sidii loo dejin lahaa ee looga wareen lahaa tiimo caafimaad baan u diray igana shaqeynaya hadii habeen baa markaa anagu intii taalkayaga walaalahay inaan soo dhaweynaa baan diyaar u nahay kulli lagu kala dambeyn maayo dadka reer Arabsoodna ee mid kale ma idin sheegayaa oo dadka dhibaato ku ah nimanka gaadiid leedahay soo raraya baabuurta dib weyn buu ku hayaan lacag uun bay eeganayaan meel ay dejinayaan uma eegayaan baabuurta meeshii doonaan bay ku rugayaan meel aan biyo lahayn bay ku rugayaan meel aan waxba lahayn bay ku rugayaan oo aan loo sahan tagin warna way siinayaan waxa ilaahay dul barwaaqaan u galay de ilaahay ino gargaaro ilaahay raxbaarta naga soo jeeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudida waxa uu gaaminaya sheekh xasan cabdisalaan oo ah gudoomiye ku xigeenka gudida taakoynta abaaraha iyo qaybinta deeqaha ee qaranka jeedadeena waxay tahay bal inaanu soo indhayno xaggan galbeedka dadka walaalaha ay ku soo qaxay ama ku soo hayaamay xaaladii ku nool yihiin noloshoodu sidee tahay wixii loo qaban karo iyo guud ahaanba dadka lagu soo martida loo yahay deegaanka kalmadan oranayno ah in ay soo dhaweeyeen dadka walaalahood shalay halkana abaarahayd maantana bariba abaara ummadu waa walaalo waa ummad ehela waa ummad isir isku mid ah saas daraadeed dadka deegaanka ee loo martida yahay waxaanu ku boorinaynaa anagu ka codsanaynaa ilaalada idin timid ee walaalihiina dhibaataysan aad soo dhaweysaan oo idan waxba ka hakran aad beerihiina u furtaan wixii baad haysaan aad siisaan oo ummad walaalihiina maantana in iyaga ma taqaana dhibaatadu haysta oo ilaahay baa ka saari karaa shalayna xaggan galbeedka ahayd marka ujeedadeedu waxay tahay inaanu indhayndhayno guud ahaanba bal baahidu inta leeg tahay maaha waxaanu qaybinaynaa raashin loogu talagalay inaanu bari galbeed raashin ku qaybino oo waqtigan xaadirka culayska ugu badani wuxuu ka jira xagga gobollada bariga gobolka saaxil togdheer sool iyo sanaag iyo saraar ilaahay baanu ka baryaynaa inuu inaga saaro dhibaatada iyo abaarta oo raxmadkiisa ina siiyo ummaduna inay isku naxariisato ayaanu dalbanaynaa imika waxaan jecelaa inuu kelmada yidhaahdo sheekh xasan cabdisalaan oo ah gudoomiye ku xigeenka gudida abaaraha fadlan wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan fali xagga hadamana duqeytidii waayeelkii waa fadhiya ragga ahaa xaggan hore haweenkii baa jooga waxaan taaganay runtii goobtan aynu arkayno ishay leedahay ee weliba aynu soo bidnay maanta maaragtay barwaaqo iyo meel wax laga xooluhu ka goyn karaan amaba la dugsan karo waxaa xaqiiqaa runtii in aan meel dhaanto maanta usaasi runtii dhulka ayna ka jirin waahadu ay jirta ay ballaaran tahay ruuftu adag tahay waayuhu badan yahay dadku ay runtii aada hooshoon yihiin waxaa xaqiiqaa marku arrinku caanka yahay waxa qulayna ku badbaadi karayna tahay oo ilaahay baryadiisa jalla wacala cid kale oo cid wax tari karta iyo cid kale wax qaban karta iyo cid kale oo maanta la marti kara ma jirto ilaahay ahayn marka dhammaanteen yariyo weyn rag iyo dumar cid kastaba waxaanu u baahan inu gacmaha kula taagno ilaahay barino ilaahay inuu maaragtay abaaraha naga soo jabiyo ilaahay weydiisano oo ilaahay subxana watacaala inuu maanta madar khayr qaba ilahay cirkay naga siiyo dhulka ilaahay barakay noo geliyo ilahay saasaanu ka baryaynaa qalbigeen iyada ilaahaynu ka barino dadku runtii markay ilaahaymaan ilaahay weydiistaan ayaa ilaahayna subxana watacaala naxariistiisu ay soo degdegtaa keliya waxaanu u baahan runtii inagu inaynu isku naxariisano tallaabooyinkan koob kooban marka inagu aynu qaadaynaa baryaday ka mid tahay ilaahaynu ku baryayno inaynu dhaqdhaqaaq sameyno oo faraha fiiqfiiqno oo isdhex marno oo aynu wixii aynu qaban karno isu qabanno iyada quladu waa barya ilahaynu ku baryayno laana wuxuu rasuulkeeni maxamed caleyhi sala allahu aleh wasalam alraximuun yarxamuhum araxmaan irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa marka inagu isku naxariisana balaynu naxariisanaya waxaana ka horeysa runtii taa ilaahay wuxuu wax ku bixiyaa marka dadku ay isaga usoo noqdaan ee la toobad keeno ee la cibaadaysto ee dadku ay noqdaan dad ehlu daacaa sidaa darteed dhibaatada maanta ina haysata haddii u baahanna maynu doonayna inaga kacdo waynu doonaynaaye aynu ilaahay usoo noqonno toobad keenno waxay naga reeban in laynaga helo rag iyo dumar qof qaangaaro oo taariku salaada waa ceebta ogeyn taariku salaadka dunidu rogaa wuu gubaa
waxay nagu yootaa arbisaadka weeyaan salaada aan tukanno qofku wixii xooliisu isaga ka go'aysta kala iska bixiyo yuu oranin waxa weyaan anigoo baahan iyo abaar bay haysa abaartu ka cimay sidaas kada la bixinin qofka xoolahayo ee xooliisa isaga ka baxayso xooluhu waxa weeyaan waxa ku barakooba marka isaga laga bixiyo nabigu wuxuu noo sheegay sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay وما منع زكاه اموالهم الا ما يعلو قدره من السماء ولو البهائم لم يمطروا تدك هذه كذا بحوايان الى ان عرك كحدا دبعده الى رب المسا الى يوس كذا لبحين رب له مايو حدان ميدان كاس جير لهين الى رسول كلي صلى الله عليه وسلم بيبل لما هلين ولا لي الاوارت ان هي سرنت انت بدن ان اسغو عن دنبغينا نغو عن ظلمغينا نغو عن عدال دردنا نغو عن دباتوك بدن تدخدنا نغو عن ان تدالو aan sidoo kale qaadano dadka deegaankaas arurti u shaqeeya fayaq waxaan u baahanahay in dadka la soo dhaweeyo walaalihiina waxaan u baahanahay in beeraha loo furo waxaan u baahanahay wax idin ku yaalay bal ay dad ka qaataan in daaqaasi dadku u furtaan ummadu saddex way heshiiska saddex way wada leeyihiin saddexda waxay qofka xayiraa kulli aakhiro ilaahay baa xisaabtamaya rasuulku wuxuu nagu yiri sallallahu alayhi wasallam almaa shuraka fi thalatha saddex baa la wadaaga ee maxamed asan noo sheegay saddex wada ka dhaxeeya almaa wal kala wal nar dadku waxay wada leeyihiin biyaha wada leeyihiin ninkii tacab gaar samaystay barkad oo tii waa gooni biyaha kasoo daacirka waa la wada leeyihiin daaqana waa la wada leeyihiin lama kala lahaa wixii ilaahay bixiyay tacab la gashanin waa la wada leeyihiin dabkana waa la wada leeyihiin nabi maxamed wuxuu nagu yiri sallallahu alayhi wasallam saddex waa kala lahaanina saddex markaanu kala yeelan dhulkii aynu kala oodanaynu barbar iyo goobgoob u kala goosanay way naga mahadila arkayna xaaladeen seetay waa taar neefkii halka afka saaraba marka ulusha lagu dhufto da ilaahi neefka lahaa ee daaqan soo bixiyay loo diiday isna uu joojisanayaa markaa daaqiisiin wax joojinaya dhulku abaaroobaya biyihiisiina cirka uu ku joojinaya oo xidhaya saasi natiijada noqonaysa walaalayaal haddayna runtii talaabaa dib uga qaadan talaabo dib uga qaadin arrinkeenu saas ahaan doonaa aynu isu naxariisano isu dadaalo malihiin dadkan tacabkoodii ay galeen malihiin ka dhexbaxa barqura laakiin waxaan leeday tacabkiina ka goostiya beeraha ummaddana waxa weeyaan albaabada u furo xaabka iyo dhirta iyo waxa ilaahay bixiyay tacabid ka gelin ilaahay baa leh dadkan ilaahay baa maanta keenay saadi kula yeela waxay runtii si gudoofayay kuwa sheegay shaqa karaa loo gurmariyay maantana xaggaas arrintu jirtaa berina halkan noqon kartaa saadbagaas noqon kartaa waxa weeyaan aan isu naxariisano ilaahay isu keen eegayaa waxaa la eegayaa naxariisteenna qalbigeenna dadaalkeenna xilkasnimadeena la eegayaa ilaahay waxba inoo malaha wax alle wax ilahay noo laayay ma jirta ilahay inagu isu keen eegaya walaalayaal saasay noo ballana iyo berdi ilahay nu badinno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ama bacad waxaan idiin sheegay horta walaalaya waada sii badantiin dadka soo guurtay haddaad tihiin caro kale kumaydaan qaxili ciidiina baad kusoo qaadeen carradeennii ayaad kusoo qaadeen taduu dhalateen weyaan waxa utuba adana waa walaalaheen waanunu idin kusoo dhaweynayna meel walbana qof qaldan uu joogaa ka qaldan hala iska dhaafo ka toosan hala raaco guuraha iyo deegaanba dadka deegaankana waxaan u sheegayaa maanta haddii aad adigu ladantahood buulkaagii fadhido beritay ku sugaysaa amaah waxaad si dhigato maanad qaadanaysa adduunyadu waa amaah adduunyadu waa amaah maaha waxaad adigu iska leedahay oo garanti ka qoran maaha ha la dadaalo oo dadka deegaanka walaalaheen ha la soo dhaweeyo oo ha loo sara kaco oo adduun iyo af iyo adduun toon ayaan lagala hadhin meel laga celiyaanay jira caleemaha iyo saraca inoo baxayna way inala leeyihiin hadday bal tahay hadday midho tahay waa waxaynu u wada dhalannay dadku qabiil wax isku maaha waxay wax iskugu yihiin waa diin kelimatul tawxiid baa walaala lagu yahay kelimatul tawxiid baa qiyaamahana laysugu shafeeca qaado oo laysku raaco culimadiinu inoo sheegtay waashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu anna muxamedan rasuulullah sal allahu alayhi wasalam waliimaanu kaamil qalbu khaashica ya rabbalcaalamiin waxa weeyaan oo kaleo idiin sheegaya ha loo noqdo rabbi ha loo noqdo rabbi ha loo noqdo ku yariya ku weynba rabbi ha loo noqdo aynu ilaahay u toobad keenno aynu ilaahay u toobad keenno aynu ilaahay u toobad keenno ummaddeennana aan soo dhaweyno gacmo furan baan walaalayeed kusoo dhaweynaynaa halkan sidii aanu biyo weel haddaad heshaan laydinku keeni lahaa maatida lagu keeni lahaana hawleedii maanu ku jirnaa taa carayaanbana mar horena waanu ku shubnay maantana waanu ku shubaynaa insha allah bismillahi alkariim halkanna weelkii baanu idinka sugayna ad weel noo soo tilmaantaan waxaa kaloo mahadle rabbi waa mahadle kooxaha gurmadka abaaraha ee ummadooda dhex ruuriya afhayeenka madaxweynaha madaxda degmada ta gobolka dhammaanta waan idin salaamayaa sharaf baad mudan tihiin walaalayaal idinkuna saasaynu isku ognahay iyo raalinimo dadka deegaankowna ka sara kac fadhiga
كسر كع فرقة أم بقبري وكسوجي أم باباري يبركع بكسوجي الله برضو بكو حسابتن إلهي وجهي سكو حسابتن ما تروح الجو بكو حسابتن إركنا يا ابن خنايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تضيكا إلا طيوم كيوكا جدال الليتا آتو يوحي يا يستين تضيكا إلا طيوم كيوكا جدال الليتا أبواروكو وي عليه ليني تلكو دين اللي اسلام قفك شيء غنايا نبكو ذاك مات كيستي ابواروكو وي حالي ليني تلكو دين اللي اسلام قفك شيء غنايا نبكو ذاك مات كيستي وعن كيمي دجمدا سبوناك تولد بل احمد ديجان كهابا نكسوغوري هل كان توتنوالكي؟ هل كان انشوغا وحاويا وعرب سيو دجمدا عرب سيو تولد عريان بو يعني مركا يعني بركورن اباربا وكنتلكن اباربا لكنتي الحمد لله وحيا الله كان هو الهي مهدي ويا قويس قويس كان توكو كومي قويس كي وحاويا سداد غف اي سداد كم بيتشوغان سداد بهل كان يتشوغان أرجع يربا وتي هل كني مكنا وغي يا راي أيام كجيمي ده الحمد لله مركا وحوي عن ده قدر نلسينا ووجو مهتم قينا أهل كاي إسلام كارل نوجو صور دي بي إلى هيك تساي سيو دهان بار نوجو سيد ره دهان مستيبا نوجو سيه مكا مستيبا نلسيه شركة مدي بيها نلسيه تمر تيبا نلسيه قافير كوجي نلو هلايي آني هيبا نلسيه إيوه راشين كاب كتشيرا ينين بعد كتيرة الحمد لله رب العالمين. وهاي أقدر وضيال إن ملك سيد شوكتان وحنقصكم إن هاي تيجان كعري عم بو كتسن دك مد عرب سيو يقبل الكبيري. تذكر جوان أيها وصاح يا أمي إسلام مرك عسنا وقت حاضر كان يميت وحن لوق يمين يا إن صد أقدر وضيال إديم وقطع يعني أركسان وحن لوق يمين يا إن تمرتي يو أبعدي يو بستي يو وقت وقت هنا يشتو دحن أبو ترى هذا المقع. طاي حاج عندي. طاي روح ختمي. بارجو. يا تقول بارك الله حاجة كتر صن قبل كهود قبل كهود آه حاجة شو تنوالكي وحويا عرف سيو مركا يعني مسافة دار انت كان تيجي قبل خور نبارتا نبارتا إلى هاي نيجي سوتش بيتات كوا علبت نسيو وقوم هادنا قينا أيه خير الله هاي السيو أيه نبارتا إلى هاي نيجي سوتش بيه ما أنت محلو كهني ما أنت علبتا وفي عنا وكم نلسيو ودولة دي كم وكم هات وهم هادنا قينا وهم هادنا قينا أيه خير الله هاي السيو هذا ما صدر إن شاء الله والله بارت خور والله بارت وسدي بارت هو عدك تيل هاي نجس وتشبي أيه أيوة في عن حول محك حول محك كله يضي حول هو عدو ولي وي أنا قوي سين وليه أيه أيه وإن شاء الله أنا خد شبينه وتشيران واقر هاي أنا ما أنت تأخذ الموسيقى خور الحمد لله أيه هذه أتبع والله لقوا ما هتسي يدقوا ما هنقصا واحد لقوا ما هنقصا يعطيت خان والله عن حياة نسوق رمدي أيه ما بدحويلها إيو غرضة كراقة يبلا سبع أيه بقول كيف بقول الكورن بستيبا لوسي دحان تشرت كورن ادي اد بان لوغ ما حد نقنا انا دحان اد اب اينا هيس دحان اد فربرن اي اد دق دال لوسو غدي وانا كو بقاد نقنا بقول كيف بقول حقا كتمي مخوري مرك هرس لحلي بكيب دغم سلاحلي هل كان توتنا وربسيو ها ربسيو مسافه انت لا كتمي وا بار دراد بار دراد اي بقول كيف سنيس كورن قف وين باتا يا بار نوعنا كل ماركتي انت يا نوا انتري تبا ديرو ان عرنماها اي ما غرنيا انت كدم بس مارك اي توسا walaan xoolay misaad la yero ayar xalaygu waxay ahaayeen adigisa halkii ba ka geeyin ba oo xamad soo kaxay xamad soo kaxay sidee waxan soo duubtay geeli halka ka kaxaya qoyska goon miska kubin wax weey 10 qof 10 kilo kan bay joogay halka la joogay haye abaar bana dikeen ha wala tawo inay tv walaga tawanaya ha ee bal ka waran baaq dirsan waxaan direynaa waxaan leenahay horta markii hore ilaahay isaga caadilay roob degdeg ah ina siiyo amin
aan ka bacdiga dadkan walaalanahay ee taa kulantaan ku helay iyo kuwan ku soo guureeyay waxaan ugu mahadnaqayna in Ilaahay iyagana gargaar iyo magaranaysa dambi dhaaf siiyo ayaan ugu mahadnaqayna waan ka sadaraa dumba sanad ilaahay dadku qayshaan oo jucayn ha way aan aakum salaam aan magaca aniga saara xir baa leeyda aan saara iyo balka waran abaarta abaartu deeyad buu baasantay waani aad noo kulushahay de markaa insha Allah Ilaahay baa inaga soo jibin kara ay xaqiiqad timadu anagu waxaan ka nimisay wanaag deegaanka sabab wanaag baan anagu markaa xoolin talag badwatay xoolo waxaan wadeen xoolo dooran wadeen laakiin wad ila jiilalka way dhimanayeen laakiin wali way nooriyinde may wada dhamaanin markaa wali maasha Allah alxamdulillah wali intooran wadana marka waran abaartan saameen talag badgu yaalo aad buu culustay aad buu balaarantay Ilaahay inaga soo jibiyo insha Allah taala de markaa maxay hayday umada waxaan maxay umada waxaan oran lahaa Ilaahay abaarta inuu isku duceysano Ilaahay abaarta inaga soo jibiyo walaalaheenan iyo intan maanta isku nimeeyo maxay hayday dadkeena umadeena umada caawinaysan Ilaahay insha Allah wax khayr qabaan rajaynayaa insha Allah sida aamin ha sida waxaan noo soo dhaweysanayaa aniguna idin soo dhaweynayaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa tayda wadayaal wali waxaan ku sii socon doonaa inay dadka kala duwan isla markaasina inay degmadan rabsiyo jooga walaal magaca أنا تقيس بل كورن حقت كتبت هذا الضرار ما نكلمه هي ود فوق ما حكول داب الأدق بنقص على عين هي ورا الأبارة ده دبتنا ورا الله يا شيخ ما حكولي بيه نسيه بيت كي نسيه ده دبتنا نم عن كشرنا ما حول محظوظ تحوله حول أرجو يرا وانو ودنا أورت من ودنا جيل من ودنا نقول بدأ أنت كوي هم ورا الله كون شرع سين ولا عارو هذا ما حوله كله يا ضيم حكا ما نوشي كرتا ولا وحن كل شيء كرا وحن كل حالي أنا قح ماضي وحن كوري أنت لما تقول لما بش شيء كرا والله ولا علو وحن كل أرجع أنت بقول هو قاري وحن كل والله وحن سكتش لحسن ولا علو إما كان الحمد لله رب العالمين إما كان لبد دربا سدح دربا هل كان نعلو دايما كنت هل كان نعلي وان نمعيسن أي وحي يا رأي شو جوا دايما ليك باي رجلي صح قرتين معها دايما كنا واحد كل بيبا نهلا بيت كنا نهلا ولا لا شيء عندك شو جوا نقال ما تدين بعد بقول تنين كنا ولا لا نو قرمتي دايما ما حد بيكون كشرنا ولا لا أدو يوم بس إلى هذا تو قضاء برت شاء آمين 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 إن شاء الله إن شاء الله آمين أدو يوم وحي يا يسين تضيك إلا تيوم كيو كجدال اللي تا Islam of kushiye ganaya, nikoda kamat kiste. Abwaru kuwe halele, nitel kodi nalito. Islam of kushiye ganaya, nikoda kamat kiste. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين مركورة إلهي بين مهدينينا إلهينا وحنبرينا أبارها يا عقابك إنها يسين ونقد تشيو ألك وحمر أيا قددي أبارها هير قرن يا هير علمو أيا هلك مر أيا هلك وحن أغني مانتا أن عري أمبو وحالك أن أغني ومد بدن وحالك دقن وكسو رورتي وبيرهن لح دقن ومد آسي وحبر كسو قوري أن حوكو دو برد ترور بو كسو قوري برشندر بي بوكا سو قوري بروحوكا سو قوري سبوناك بوكا سو قوري بروحكا سو قورين نمال بيكا سو قورين بركلا واحكا سو قورين طوق عاد شديسكا سو قورين هاوت كي ساري اتوبيا درور بالكوار الرئيرا دادك هالغا طبان بديدو درور بيكا سو قورتي شندر بي واحويا دواسكا درورون
وحانتا كسوكي سوردن أي كسوكوري وعوية سبوناغو يضنا تدك بديدي ساي كسوكوري بحالكن سوكيمي وحاو قبضان وغيرون انت دمالي حقا كسوكورتي توقعت أي حالكن كوير الحمد لله رب العالمين وحادي آد ماشي أفراد ويان اي امكا قد دابارو أنو حصوصي ناي ما أنت هدير بحكمنا يمل بقر دور بقرة بقول يا سمتك يا دور مال هذا مال والبا إلا مال إحنا ما كنتنا أيام صوم الرأي ولنا واسيس عنا كرمة كاسل وجرا تتكبر ليدنا أت بيتك نسود ويان وعويا نوكل دول كنا وهالك سو قاري وكل هذاي أت يا أت بيكون أكسين أنا قلنا ما أنت كرمة كاحو قالوا وح وقالسا تذكر لحن بهاي شيء لحن آدو ترم بهاي شيء للكاس واحد آدو كم مفسودين بالصياجة يبعها يتركان نلا يرجعينك إلا غير سلين تبلوسدي الحمد لله رب العالمين عانه تمرتي ما أنت هدي رب حكمنا إياه وها صورنا عنا كلوش كتير ترتون له أول بلا وعنا تلعسنا أيها إذا اللوسدي وحويان تركان دي عيدان سلها ينبالو سيدي وحويان ما انت هدير رب حكمنا ايو قفك وحكاها لا دي وحن نقول يا قف ما انت هدير رب حكمنا ايو أبارتي يرى اللو لبو نقول يا سيدي كدالك وحن ندتك إلهي وبرينا تدك كلام عصمين تا كرمتك اللي قترو شعبية دولت با قف والبا وحد دوانا إلا بحيو وقرمتك اللي وضقرو ونقفناه وها وقعنتك وهي أنا ما تدبت على سن عليه الصلاة والسلام رسولك وحيد تمرج حياتنا ها قهاته ورصدقة بحية بولي صدقة بحية والله بحبوي له عذاب تيسك حكسية سيدك ذلك تدك وها سو بحية وحن الله إن الله يدين بركة يو كوي بحنا يرو وحن الله إن الله يدين بركة يو حكومة ذلك بدن بحنا يسر وحن الله إن الله يدين بركة يو نعقر متك أبارنا وحن الله إن هاي إلهي سبحانه وتعالى إذن كان مساك حسناتك الله إذن سهره الله إذن صوض حلفرته إلهي قعنتي سهله قل إرقاية قرم الله وحن خبر يهينا قرمت كيسي يقرقار كيسي إنه إلهي بر يهينا قول إله صلى الله عليه وسلم وإلهي مهدي دولتي يقودكي يأمان وحمان تقرمت له يهددك صبرك عي أبارتا هل كانتي سيدي لو غرغاري لها واجب بين نقطه واجب بين نقطه غدهان وحنو عصانينا انو دعينينا دولده خير الله كسيو جهدك كبخيساي غدغا ابارها خير الله كسيو ولا قيبنيو انتي سو بخيسا وحنو لينهي جزاكم الله فيما اعطيت وبارك فيما ابقيتم نبي عليه الصلاه والسلام حديث صحيح وكل يحيى وهل ترزقون وهل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم الهي مو وحكلو يدي كو غرغاري عدوك انو جبينيا oo idigu arsuqaya dadkina duufada hadaad wax siisan gargaar baad ilaahay ka heleysaan risqina waad ka heleysaan waasiica laakiin hadaad su gargaar weeydaan oo isu naxariisan weeydaan wax siisan weeydaan oo isu daqan weeydaan ilaahay wax idinku falimaay umad kale ka wanaagsan buu ilaahay ka sanaya marka dadweynaha aanu ku soo marnaan wax u soo qaybinay imi ka waan si soconaa ila kala baydhka aan ku si soconaa insha Allah taala waxaan codsanayna dadweynaha dibadda naga daawanayaan la hadlayna walaalayaal waxbaha la bakhilin تقول النار ولو بشق التمر النبي قايل والنار تغبق تمر جاحد ولا ليا خير الله يدسيه وحنا كعد صنا إنا تكو دبده نجد دعوني ما أنت الدولار كين يدرهم كين يدينار كينو واتكو عف ما دسا عف ما تبالغ خو صنايا عمر قال لك خو بركينيا عروت قال لك خو بركينيا إلهي بما تغمالك خو بركينيا مرنا به كشك النبي قو خدارت صدقته مالك من نسقام سبور النبي ولا ليال وحنا نتكعو سنينا ملك السؤال جوكتان صحابة وحكا سقونا تمرك وحي لبحان ويني اوين صدق درت اوين ولا ليال وحنا نتكعو سنينا كو دي بدي جوكو وحبال اللي كنتهم اياه حدا دوم تد معنا انتي قراعة عن اما قدع عن انت كلاو صدر مستوين كحاجة رقيس كيهين نيك جاينا انتو تقرنو كينا يو جزاكم الله نيك اندونيسيا انتو تقرنو كينا يو جزاكم نيك انتو يوروب تقوي هو رياها صوت الضبع يو جزاكم وحودن فريق وحوي واحد عشر لقى قادم هاي ولا ليال تكلى دت كنا دبده كم غنو وحلا وحاف سماري هو هذا مو يعني وحلا وحي مسلم ما قال لا إله إلا هذا يركم دت خد باتي سن وين سوق هالمينا هل كان جوكت على كوه كالمينا يا عروت على كوه لا إلنا يا عدو بقى الله كاحف دنا يا وتكو عاف ما ذي سا ها
داو مرضاكم بصدق ابو النبي يقول وردتكينا كدا ويا دبا ما انت ملايين كبحيا بغلالكم ودنا ودناها لو قليا اما جركا وحويا الهي هذو الله بحا هل دولار يا الله كو عافينيا ولا ليال استغفرت هل بديو دمي دافك الهينا ان ويديسن استغفرت انو بدن الهي انو برن والله هدينا الهي بري وين الهي ونوغ عروني بريد الهي ونوغ جعليه ودعوني استجب لكم بالهي لي بريد الهي ونوغ جعل تكالي وحان ربعين عن الكدرو وحان لو واحد حول ستان صدق لو قول لي هاي زكاة لو قول لي هاي بحية هدو دون النفك ودن بيها النقب هدات بحسان الله خوبة ركيمي إلهي وحكو السيبا مانتنا كسين دونو دادك نسو دادك الدقان كانوا وان الله هدلينا دادك السوء دوية هو بيرت عالان تكالبحة هو كاقوست مريهين هو دادك هو فصحة والدين فصحية جنة إلهي والدين فصحية ألا إن سلعة الله غالية ألا إن جنة الله غالية وبالله توفيق وطايدا وضيال انتاسي وحن كسو قبا قبين دوناها برامش كاسي غارك آه إيه آنو كو إيغني دادكا يا أباروه ساميين اسلامر كاسينا كسو حيامي غار كان بيدا قوبالة باريغا سوبالي لان اسلامر كاسينا وقت حاضر كاني سيدي أي باد إيو ساعر كالدوان أيو غهيري لهايين ديغا مدى كالدوان قوبالة قلبيت كسوبالي لان جوغا waxa aanay gudiga heer qaran inta kulanta abaaro Soomaaliland gaarsiyeen deeqo kala duwan iyadoo waqti xaadirkan ugu daran tahay dhinaca dhaxanta isla markaasina ay u qaybiyeen agab kala duwan oo ay qootaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxa la socodsiinayay aniga oo ah Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Qulee farsamada dhinaca kamaraduna waxa weeyaan Cabdirxiin Muuse Yusuf Cabdirxiin Yare sidoo kale dhinaca editka barnaamijku waa Maxamed Aqli Hadi iyo Cali Ismaaciil gudahaan barbaarti television qaranka Soomaaliya waxa idinka tagaysa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don't die.